بسم الله الرحمن الرحيم وعن أو ناقصن صاحب يال مل والبواج يكتان كسر دوا هذا مركلة يفلانقين كلا وكسب سن جذهن عالم كا كرهن قال كمال أنتي اللي حذني يسد كسر عنا يوم ذا غزة وسدي دبش الله بيتبنات سنة كلا بكون لبعتن يسدح قطبة بدأ قيبتنا أنكو جل وذاك وحاكم إذا سدي أي دجال يهن ذا حماس مركلة أي جود أي وجسران عيدا كإسرائيل جود كسل كأوكي الله ويرك كدعيدين عوقيه مجالا ذا غزة جنت هذا لبربريه عيدن كا قوبها بيله ده أهل لغو هلاي قرحي ده كرد عم غالة ده تلافي بيادو ندام دفاعيد كا ايرون دوم واح ديگنين اه او سنسو كروان ايگ دونا معلومات دي دي بيقو لها إذا بيه قولها يهنا ده عيس الدين القاسم القدس اي يسيدو حزب الله اي شيغان ايان دين عاي اسرائيل دباتين تلق اي كا جستين مغالة ده خزة وام حي ديگنين تا او سو ساري حبن بارلمان كا دولة مصر كترسان او دولة دو اي سن كو برا روكسنين واح سعون ايا ايو inay xitaa ugu yaraan xamaas lagala hadlo inay hubka dhigaan oo ay maamulka guud ee min ramalla ilaa magaalada khaze gacanta ay ku dhigaan arintaasi ma suurageli doontaa arrimo kale ayaa raaci doona soo dhawaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeenna aad baad umahadsan tahay marue vertility center xarunta daweynta cudurrada keena dhalmala'aanta insha allah waad ku dawoobi lixriir telefonada shaashada kaaga muuqdo mahadsanid haddii aan ku hormarno madaxweynaha dowlada ruushka valadimir putin maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu u tartami doono qabashada xilka madaxtinimo doorashada dhacaysa inkastoo mucaaradka dalka ruushka ay arrimahan aad udhaliilayaan haddana waxa uu taagan yahay madaxweyne valadimir putin waxaan doonayaa inaan noqdo madaxweynaha xiga ee dalka ruushka hogaaminaya hadii doorashada uu ku guuleysto butin in kabadan aniyoabaatan sano ayuu hogaaminaya dalka ruushka haddii doorashada dalkaasi loo doortana ama uu ku guuleystana waxa ay noqonaysaa markii todobaad oo uu tartamayo waxaana uu kusii dhowaanayaa nusqarni inuu hogaamiyo dalkaasi ruushka inta badan ama sanadaha xukunka uu hayana marna wuxuu ahaa raiisul wasaare marna wax uu ahaa madaxweyne dhinaca masar haddii aynu eegno markii ugu horreysay wasaarada militariga ee dowlada masr ayaa waxay ku dhawaaqday in ay ku guuleysteen hirgelinta gantaallo lagu sameeye gudaha dalka masar gantaalkaas oo loogu magacdaray rad laba boqol ama thandar laba boqol waxaana lagu soo bandhigay carwada bandhigga hubka ee edix abakun abaaa iyoadde taas oo lagu qabtay magaalada kaahira ee dalka masar nidaamkan ama gentaalkan ayaa waxaa lagu sheegay mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan oo ay dalbanayeen ciidanka ammaanka ee dowladda masar waxaana la sheegay in lixdan iyo shan boqolkiiba waxyaabaha uu ka kooban yahay gentaalkan ama hubkan in lagu farsameeyey gudaha dalkaasi masar waana markii ugu orayso ay dowlada masar ay ku dhawaaqdo inay soo saareen nidaamkan gantaalada ah weliba waxaa lagu waramayaa hubkan inuu yahay mid halkii jeer dhowr gantaal ridi karaya waana mid ay si weyn u doonayeen ciidamada ammaanka ee dowlada masar aan soo laabanno aan eegno maxaa kasoo kordhay guud ahaan marinka kaza oo dagaalku uu ka soconayo maalintii lixdan iyo saddexaad wargeysyada waaweyne kasoo baxa wadamada dunida ayaa si weyn u falanqaynaya sida ay dagaalyahnada xamaase ugu suura gashay inay ku burburiyaan taangiyada nooca ya loo yaqaano markiva waxaan rajeynayaa xalay inaan idinla wadaagay falankaya vis si al duwayri oo sharaxay sida ay xamaas ugu sahlanaatay burburinta taangiyadan isaga oo sheegay in dagaalyahnada xamaas ay ka bartilmaameysadaan meelaha ugu yaraana isleeyihiin waxaa lagu kaydiyey hubka taangiga uu adeegsanayo taasoo sii kordhinaysa qaraxyada taangiga marka gentaalka alyaasin boqol iyo shanlagu garaaco sidaa daraaddeed wargeysyada waaweyn uu ka mid yahay the guardian iyo kuwa ka soo baxa maraykanka iyo kuwa israaiil oo uu ka mid yah wargeyska harratis lagu magacaabo ayaa maanta si weyn warbixinno waxay kaga qorayaan sidaa ay dagaalyahanada xamas ee ugu suura gashay burburinta taangiga nooca markiva loo yaqaano waxaana wargeysyadu ay leeyihiin xamaas way garanayaan halka uu daciifka ka yahay ama uu ka liito taangiga loo yaqaano markiva waana midda u suura gelisay inay guryahooda oo magaalada khaza ah ay ku burburiyaan tagigan nuxurka wargeysyada warbixintak qornaimtga dagaalyahanada iskacabinta falastiiniyiinta maanta waxay sheegeen marka mar kale in ciidamada israaiil ay ku sireen god ay diyaariyeen oo laga buuxiyo waxyaabaha qarxa waxaana lagu waramayaa in qarax uu ka dhacay god ay diyaariyeen oo ku yaala magaalada khaza qaraxaasna ay ku dhinteen tiro askar ah taangi iyo gaadiid kalena logu burburiyey عدمت إسرائيل أيلا الشيء إن لا كل من دمشق يبربر أت وبدن أو جمعة وحنا أم وقتها هدا إن أي كف وجان دونان إسكو ديجا هل جل هذا أي دون يا إن كبربريان ومركز الدحات أو دعذا إن كوكب سنة سعيد إن كإسرائيل باللوجي دجال كنا هدي على حسوساتان وحجر معلمي يجوه إن جد أي أو كاميروين كقرصون يكوي علنا جد كسو وحياه وحقرحة إن لجودياري لكن لما قرحين ameradii ayaa askari kamid a ciidanka ra uarkay kadiagaanygwawgootkadaa maumaagama he in waamuansa amas inay diyaariyeen aragti kale oocusub ooaistratjiyadoodaagaamid kami oo a in gododadaba aa loo soo dhawaan maadaama god kasta waxyaabaha qarxa ay ka buuxinyaan hadii godadka gantaal lagu garaacana gebaaba r waawyndont goaa iy sidausii tixraacilahayeen khubarada dhanka milatariga gaaraan vays al duweyri wuxuu leeyahay xamaas waxay la soo baxeen istaraatiijiyad kale oo dagaal istaraatiijiyadaas oo ay doonayaan in godadka ana loo soo dhowaan iska cabbinta falastiiniinta waxaa kaloo maanta ay sheegeen in ciidamada israa'eil ay isku dayeen inay xoog ay ku soo furtaan maxbuus gacantooda ku jiray maxbuuskaas oo geeriyooday inta weerarka uu socday اسك عبنت فلسطينيين توحى يشجعين إني أجادين اسكو ضيق عيدا كي إسرائيل يعني محبوس كقصة فرتان يجو أنت هكود رأي إن مركي بقى كهر تجين هل كاسيل لجود القار كم إذا عيد عيدا إسرائيل أور قصة قاضي وحى الكذب ندي يا هذه عيدا مدى إسرائيل هل كاسيل أي سي أي أقريان فشل كهول جل كودا جنت على كهر حافظ الدورة راو عيدنا هل كاسيل قصة صدق سدوا كله حوجج اسك فلسطينيين أنت. وحي شيغين ان عيداً كي اسرائيل اي هولغال كاسي ان اي كاقبس تدين هوب يقلب كحرير كراذياشة اه او كي يكون حريران مش شيغين اي اي هسوق ها سوق غاري سيدو كلا ما اي سان شيغين تيرادا اسكار تاقع عان سنين كاسي كي محابيس لكن وحي شيغين غوشة يقع اي اي غارين حوغاق اسكا عبنت فلسطينيين تا سيدو محاكا دعي جبالي يمان تا عيدا القسام القصام أيوة وحي سوسارين ورسحافو waxay ku yidhaahdeen waxaan ka hortagnay qorsho ay ciidanka gumaystaha ku doonayeen inay gebi ahaanba ku hareereeyaan xerada lagu magacaabo jabaaliya oo ay gudaha xerada soo galaan laakiin ilowareedya ka tirsan guutada ciisediin alqasam oo xogtaani helay ayaa waxay ka hortageen iskudayga ciidamada israaiil ay doonayeen inay ku qabsadaan oo ay gudaha u galaan xerada qaxootiga ee jabaaliya xeradanna waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ee magaalada khaza waxaana intaasee ku dareen in halkaasi gawaari ay ku burburiyeen ciidan badan oo israailiyiin ah oo kusugnaa afaafka hore ee xeradana a halkaas a ku dileen waa qoraalka kasoo baxay guutada ciisedin aqasam oo kamid ah garabka dhaqdhaaaa milatari ee ciidana amskadagaalamay gudaamagaaladaa sidoo kalewaxasheegeen markidhacdadan askarta rla kulmeyn kadib in diyaradadagaakduqaym a bilaabeen duqayntaas oo inta badan lagu garaacay gooba ay, ay deegaansanayeen dadkii ka cararay waqooyiga magaalada aa dagaalada kasoconaya قوتد عيسى الدين القصم ايال سيدو كلا وحي كهل لين قنت ألم أنت كود عبر تماها مقالة قرح يو ايال لغم قليم مقالة التلافيب يدو نظام كالدفاع إسرائيل ايرون دوم لو غانا اوصن بحين واحد دقنين اه يعني اوصن شيغن قطر ان يكو مادام وجانيد ما داما مركا اي يكو وجاهن ين دقنين وبيحن اي كدمنا جنتالا ألا داسي لغه ارتغي سيدو باية تلفشن كالجزيرة سيدا سو كلا قوتد عيسى الدين القصم ايال شيغي قنت ألا إنه تلافيب iyaga oo ka jawaabaya xasuuqa ay diyaaradaha dagaalka israail ay ku hayaan dadka shacabka ah ee kunool magaalada kaza wariyaha telefishinka al-jaziire ee magaalada talaaviib ayaa sheegay in dhawaaqa qaraxyadaasi laga maqlay dhowr goobood oo kala duwan oo magaalada ah waxaa kaloo uu sheegay in nidaam difaaceedka israail ee irondom loo yaqaano u, u, u ku fashilmay in fariin digniin ah uu bixiyo warbaahinta israail ayaa sidoo kale baahinaysa in qaraxyada laga maqlay bartamaha magaalada talaaviib oo caasimada ah sidoo kale guutada ciisediin alqasam waxay goordhow soo saareen warsaxaafadeed oo waxay yidhaahdeen waxaan madaafiic ku garaacnay goobo ay ciidanka cadowga ah ay kusuganyiingaa ahaan dhinaca waqooyi xaafada qanyonis guutada ciisedin aqasam ayaana madaafiicdaas hagayy oo ku garaacay saligyadacdr sidakumeelgaarkaaaykaga samysten wqooyiga xaafada qanyonis waxaanaaseegeehalkaas ia kudileencdankatirsanra o kusugna irifka wqooy ee magaalada qanyonis

waxaa kaloo ay ciidamada israail a sheegeen kudhawaad afar boqol iyo conton bartilmaameed inay ku burburiyeen magaalada khaza tanio markii dagaalada ay bilowdeen dhinaca kale golaha maanka qaramada midoobe ayaa maanta u codeeyay xaba joojin in laga dhaqangeliyo magaalada khaza kadib markii warqad uu horay u diray xogeyaha guddiga qaramada midoobey antonio goteros oo u diray madaxweynaha golaha amniga ee qaramada midoobey

qariiradaas oo lagu tilmaamayo goobaha amniga ah ee ay ka bixi karaan dadka shacabka ah tirada dadka shacabka ee lagu dilay magaalada khaze ayaa sii kordhaysa toddoba-iyo toban kun iyo laba boqol oo ruux oo caruur iyo haween u badan ayaa la diiwaangeliyey afartan iyo lix kun oo kalena waxaa lagu waramayaa in ay dhaawacyo soo gaareen bloomberg wargeeska lagu magacaabo ayaa waxa uu shaacw ka qaaday in maamulka falastiiniyiinta ay saraakiil amerikan ah iyo britain ay kala shaqaynayaan in magaalada khaza maamulkeeda laga wada hadlo dagaa kadib qorshahan ayaa waxaa lagu waramaya in lagu sheegay in xamaas ay noqoto saaiib yar oo hoos yimaada ururka ornta falatninte blo oo gacan ka gesanaya dhisida dowlad cusub oo madax banaan oo maamusho daanta galbeed oo la haysto magaalada kaz iyo bariga qudus iyadoo ladona lamdy dhamtagaeamaiu aaaaa

halkaas wuxuu sheegay in teendhooyin tira badan lagu dhisay inkabadan hal milyan oo ruuxna halka ay kusoo barakaceen qorshaha xigana uu noqonayo in gudaha dalka masr dadkan la soo geliyo maadaama marinka rafa xitaa duqaynta ay gaartay dhinaca konfuree e magalada aan la dutiadkagweguudaaan caalamka wa walba kasoo kordha barnaamijyadeenakalaykugula waa inshaalla nabadgelyo